ku soo dhawaada warka galabnimo ee caalamsida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro kombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo khamiisa qodobo xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah: madaxweyne farmaajo oo si sir ah 10 maalmood loogu daray magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Si kastaba ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa ku tumashada sharciga dastuurka qaranka federaalka Soomaaliya weli sii wada. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo heshay caalamsida media ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweyne farmaajo uu warqad u diray guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya taasoo uu ka codsanayo in muddo 10 maalmood ah loogu daro soo magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa xilka laga qaaday 31 maalmood ka hor mana dhicin taariikhda dowladda federaalka Soomaaliya in dalka uu ahaado ra-iisul wasaare la-aan muddo ka badan 30 maalmood. Taasina waxaa gaashaanka u daruuray madaxweyne farmaajo oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay oo qodob dastuuri ah in muddo ahayna ay ka cabsan jireen madaxdii asi ka horreeyay oo asiga jebiyey. Ilo wareegyada ayaa inoo sheegay in berito ama berito gelinka dambe uu guddoonka baarlamaanka soo saari doono warqad uu kaga codsanayo madaxweyne farmaajo in uu xilka ra-iisul wasaaraha ku magacaabo muddo 10 maalmood ahi gudahood, taasoo baarlamaanka uu rabo in uu shacabka ku indhasar caadiyo in uu ka madax bannaan yahay filla Soomaaliya, balse xaqiiqda jirta ay tahay in go-aanka 10 maalmood ahi uu ka yimid filla Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu fulinayo rabitaanka madaxweyne farmaajo mursal oo si weyn ugu xiran madaxweyne farmaajo islamarkaasina amarkiisa oo keliya ku shaqeeyo ayaa iminka warqadaasi waxa uu horgeyn doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee madaxweyne farmaajo uu ku hakinayo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa dadka daraaseeya siyaasadda waxa ay ku sheegeen in ay tahay in saami qaybsiga beesha hawiye uusan culays ku noqon marka lala gorgortamayo dowlad goboleedyada shir lagu wado in uu maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho. Labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa ka biyo diiday heshiiskii dhuusamareeb 3, taasoo ugu dambeyntii keentay in shirkii dhuusamareeb ay fashil ku dhammaado ama uu gabi ahaantiisa burburo. Shir madal loo dhan yahayna uu Muqdisho ka furmi doono maalmaha nagu soo food leh. Madaxweyne farmaajo ayaa lagu wadaa in marka uu soo dhammaado shirkaasi uu maalinta Isniinta ah ee taariikhdu tahay 1 iyo 30 Agoosto uu magacaabi doono ra-iisul wasaare, fulin doono keliya heshiiska uu soo galay madaxweyne farmaajo iyo dowlad goboleedyada heshiiskooda. Si kastaba ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa ilaa iminka aan si rasmi ah loo ogeyn siyaasadiisa dhabta ah ee ku aadan hakinta ra-iisul wasaaraha cusub. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo war saxaafadeed xasaasiya soo saaray islamarkaasina sheegay inay u socdaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirkii garowe ugu socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen in wadahadal doorashada ku saabsan la galayaan madaxda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay Muqdisho u safri doonaan. War saxaafadeedka ayaa labada madaxweyne ay ku sheegay in inta ay shirka uga socdaan magaalada Garoowe ay wadahadallo dhinaca teleefoonka ahi la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale, isla markaasina ay ka wada hadleen sidii xal loogu gaari lahaa arrimaha siyaasadda dalka. Waxa ay sheegeen in shir wada tashi ah ay magaalada Muqdisho ku yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo iyo dowladda xubnaha ka ahi si loogu wada tashado xalka gaarista arrimaha la xiriira doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho lana ilaaliyo wadajirka amniga iyo xasiloonida dalka, iyaga oo u mahad celiyay xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Dowladda Qatar oo taageero hor leh u ballan qaaday maamulka Galmudug. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaaday safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan bin Xamsa. Kulanka ayaa labada mas-uul waxa ay ku wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Horumarinta Galmudug iyo kaalinta ay dowladda Qatar ka qaadanayso dib u dhiska hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale, wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in kulankaasi la isku soo qaaday sidii dowladda Qatar ay Galmudug uga caawin lahayd dhismaha ciidamada daraawiishta Galmudug si ay uga qayb qaataan sugidda amniga deegaanada maamulkaasi. Dowladda Qatar ayaa waxa ay ka mid tahay dowladda taageero Soomaaliya, waxaana sidoo kale la sheegay inay saaxiibo dhow la tahay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inkastoo ay jiraan dowlad iyo siyaasiyiin qaarkood oo dhaliilo u jeediya dowladda Qatar, dowladda Qatar ayaa hore waxa ay ballanqaad u sameysay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka Koonfur Galbeed
hirshabeelle, puntland, jubbaland iyo galmudug, kuwaas oo qaarkood fulisay qaarna weli aysan fulin. Maxaa ka jira in ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre laga celiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isla markaasina ciidamadii uu asiga tababaray ay ka celiyeen? Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay idaacadaha Muqdisho ayaa saaka tabiyey in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre aan la ogeyn inuu u duulayay ama dalka dibaddiisa u duulayay ama uu la kulmayay. Warar qaar ayaa sheegaya inuu la kulmayay beesha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, siyaasi caan ah ayaa asigana bannaanka soo dhigay in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre garoonka laga celiyey waa ciidamadii oo 3 sano iyo bar soo tababaraya kuna faanayay dadka kalena u adeegsan jiray ayaa asiga maanta is-hortaag u sameeyey ama isbaara u dhigtay, ayuu yiri. Siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeba lagu soo dhaweynaya ayaa sheegay in weli dowladda Soomaaliya ay waddo tacadiyada ay ku hayso siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintii hore ee ka aragti duwan iminka, islamarkaasina aan ka mid ahayn nabad iyo nolol. Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa khudbaddiisa ku sheegay in shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga celiyey ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre kadib markii ay is-hortaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ciidamadii uu gacantiisa ku tababaray isla markaasina u adeegsan jiray Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur naftigiisa u adeegsaday. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ma shaacin halka uu ku sii jeeday Khayre, balse wuxuu tilmaamay in loo adeegsaday ciidamadii uu dhisayay 3 sano ee uu ra'iisul wasaaraha dalka ka ahaa. Idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre 2 meel uu u socday, in uu la kulmo beesha caalamka iyo inuu dalka dibaddiisa ka dhoofo. Labadaasi mid ayaana la ogeyn, hase ahaatee wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa sida rasmiga ahi socdaalkiisa. Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo hadalkiisii wata ayaa yiri, maantana waxaa la ii sheegay in wasiirada galmudug ka yimid Muqdisho eraboorkii lagu celiyey ra'iisul wasaarihii ninkii ahaan jirayna isbaaro loo dhigtay Xasan Cali Khayre, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey ciidanka, marka haddaan loo sheegin shaqadooda rasmiga ahi waxay tahay amniga, shaqada waxay tahay inaad dowladnimada dhowrto, shaqada waxay tahay inaad dastuurka ilaaliso oo hub loo dhiibo Mooryaanka. Wuxuu ka bedelan yahay malahan, haddii qofkii la rabo loo isticmaali karo Mooryaan wuxuu ka bedelan yahay malahan, ayuu yiri ciidankaasi. Ciidanka waxaa loogu talagalay inay ammaanka ilaaliyaan, isla markaasina siyaasadda ay bannaanka ka istaagaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame. Si kastaba ha ahaatee, calansida media ma xaqiijin karto wararka uu shaaciyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xiriiro kala duwan lala sameeyey ay ka gaabsadeen arrintaasi inay ka hadlaan falkaasi la sheegay in lagula kacay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Arrimahani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dalka uu ku jiro xaalad cakiran iyo marxalad kala guur ahi oo la isku diyaarinayo doorashada dalka ka dhacaysa 2020-2021, isla markaasina la isku horfadhiyo sidii lagu heshiin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa waxa uu yiri ra'iisul wasaarihii ciidamadii oo soo dhisay maanta isbaara ayay u dhigteen, birina waxa ay sugaysaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Haddii xilalka ee lagala wareego, waxaa hubaal ahi iyagana inay garoonka ka celin doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya Uhuru oo laga dalbaday inuu taageero weydiisto Farmaajo kadib go'aankii kasoo baxay maxkamadda dowladda federaalka Soomaaliya, Kenya ayaa ka mid ah dalalka oo la degay musuqmaasuqa xooggan, waxaana hay-adaha dalkaasi ku badan wax isdabamarinta sida marar badan wariyeen warbaahinta gudaha dalkaasi iyo tan caalamkaba. John Muto oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddu ay qaado tallaabo lamid ahi tan ay qaaday maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuntay agaasimayaal iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo lagu helay inay musuqmaasuq xooggan dhaqaalaha caabuqa 19 ay jabsadeen. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya lagana soo doortay magaalada Naivasha ayaa ka dalbaday madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu taageero weydiisto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo si uu uga caawiyo arrintaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray Soomaaliya ay bartay Kenya sida loo xiro loona maxkamadeeyo dadka sameeya musuqmaasuqa dowladda ka mid ahi. Soomaaliya waxayna tusisay sida loo xiro loona maxkamadeeyo dadka musuqmaasuqa ee xaday dhaqaalaha caabuqa 19. Madaxweynaha waa in uu ka codsadaa Soomaaliya kaalmo ku saabsan arrintani. Mudane madaxweyne, waanu ognahay in aadan halkan iska joogin, waxaad u joogtaa Kenya, hadda waa in aad la hadashaa madaxweynaha Soomaaliya si uu kaaga caawiyo arrintani, ayuu yiri John. Sababta ay xilligani taageerada ugu baahan yihiin Soomaaliya ayuu ku sheegay inay tahay
tusaalaha wanaagsan ee lagula macaamili karo dadka sameeya musuqmaasuqa, maadaama hay-adaha dalka Kenya ay ku fashilmeen inay baaraan soona xiraan dadkaasi. Hay-adaheena waxay ku fashilmeen in ay baaraan ama soo xiraan dembiilayaasha. Tanina waa sababta aan u sheegayo in aan u baahannahay aan ka helno Soomaaliya oo na tusisay tusaale wanaagsan oo lagu macaamili karo tuugada deeqda caabuqa 19 jabsatay, ayuu sii raaciyey. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Soomaaliya ay xukun adag ku riday mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii lagu helay inay musuqmaasuq xooggan ay gargaarka iyo dhaqaalaha loogu talagalay caabuqa 19 ay dhaceen, tallaabadaas oo lagu bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya.